waa hooyo haysata caruur agoona oo waayaha iyo duruufuhu baahideeda bannaan ka keeneen. Waa hooyo xajin kari weyday inay qariso xanuunka daran ee haya wiilkeeda guri dambe iska ah. Waxay ku qanacsan tahay qadarka Alleh oo baryada eebba weyne ayay wehel ka dhigatay. Waxay bulshada Soomaaliyeed weydiisanaysaa inay ka caawiyaan xanuunkaasiiba wiilkeeda ee ilna ka tuuray, isha kalena khatarta ugu jirta inuu ka siibo. Magacaygu waa Caashi Maxamed Cilmi, waxaan haystaa 9 caruur ah. Waa agoon kaasa u yar, sanad iyo 9 bilood buu jiraa. Waa agoon alay waxaanu hayaa ma jirto, Ilaahay baa biiliya. Inankaa yaraa indhaha ka aragga naafada, taa bidixda wuulayo waan ka saaray, dilaacda waan ka saaray, tan kalena marna way soo dhacdaa, marna waan ku celiyaa. Ilaahay baa ku celiya, Ilaahay baa cudurka iyo caafimaadkaba bixiya. Walaalaha Islaamka dal iyo dabad baa waxaan ka codsanayaa in Cabdiwahaab Axmed Cabdi xanuunkiisa layga soo caawiyo. Dhakhaatiirta Hargeysa waxa waa looga qaban waayey, waxaan dalka dabadda mooyaane dalka xal kuma laha. Adduun waxaan ku qaadana waanu awoodi waayey, waanu waayey. Guriga dhexdiisa baan ku hayaa, uma shaqo tago, cid kale ima shaqayso, gurigu waa kiro. Islaamka Ilaahay baa kolba mar qof kolba iga soo bixiya. Masha Allah, waxaan ka codsanayaa Islaamka Ilaahay dal iyo dabadba in Cabdiwahaab Axmed Cabdi xanuunkiisa layga soo caawiyo. Ilaahay baa cudurka iyo caafimaadka haya, Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baa gacan weyn. Masha Allah. Walaalayaal, Alle weyne caafimaad ma waayin sabiga ee wuu inagu eegayaa. Waynu caawin karnaa ee aynu dar Alle ugu gurmanno. Sadaqada oo aad bixisaa ogow waxay kaa faydaa dhibaatada ku haysataa, waana kayd aakhiro ee caawi hooyada. Siina faafi muuqaalkan oo gaarsii walaalaha muxsiniinta si ay u garab istaagaan baahida haysa hooyadan.